kulantu wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan halkan waa janaalkeena youtube-ka xulashada waa isniin waana 20 abriil 2020 qodobada wararkeena ugu waaweyn maanta aad ku daawo doontaan waxaa qayb ka noqon doona weerar culus oo lagu qaaday guriga uu degay duqa magaalada Boorama iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliland ayaan eegi doonaa qaraxyo culus oo lala eegtay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee qasaaraha soo gaaray Axmed Madoobe oo wali magaalada Nairobi ka wada kulamo ku qancinayo xubnaha mucaaradkiisa waa imisa cadada lacagta Turkiga ee Soomaaliya iyo xog cusub oo laga helay loolanka siyaasadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ujeedka talaabooyinka cusub ee xukuumadda Nairobi Sheekh Shaakir oo ka shafay sir culus oo bandhigay danaha gaarka ee dowladda ay ka leedahay Galmudug Ra'iisul Wasaare oo dalab culus hordhigay madaxda maamul goboleedyada xilli xaalad adag oo dalku sii galayo iyo wararkii ugu dambeeyay deegaanadii lagu dagaalamay gobolka Sanaag iyo xiisasa kalkaasi ka jirta qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena xulashada ka mid noqo malaayiinta qof ee ku xiran channelkeena subscribe gambaleel kara taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada waliba warbixinada gaarka halkaan soo gelino waxaan ku hormari doonaa duqa magaalada Boorama oo xalay la weeraray gurigiisa faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxay weerar xalay saqdi dhexe lagu qaaday hoyga uu ka degay duqa magaalada Boorama ee gobolka Awdal mudane Saleebaan Xasan Xaadib weerarkan oo mid qorsheysan ayaa waxa fuliyay rag hubeysan kuwaas oo rasaas ku furay guriga mas'uulkan uu ka tirsan xilli ay ku sugnaayeen isgooy xilli guriga uu ku sugnaa gudoomiyaha iyo waliba qaar kamid ah qoyskiisa wararku waxay inta ay ku darayeen in weerarka kadib ay iska horimaad kooban uu dhaxmaray askarta ilaalada ka eeday hoyga iyo kooxda weerarka soo qaaday oo gurigaasi rasaas ooda kaga qaaday ma jirto wax qasaara oo ka dhashay rasaasta la beegsaday guriga iyo weerarka lagu qaaday waxaase la soo sheegaya inay bad qabaan dhammaan qoyska gudoomiyaha iyo gudoomiyaha qudhiisa sida ila deegaanka ay noo xaqiijeen sawiro laga soo qaaday guriga ayaa muujinay in waxyeelo ay soo gaartay rasaasta lagu furay guriga sidoo kale weerarka wararku waxa inta ay ku darayeen in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliland ay halkaasi tageen isla markaana ay sameeyeen baaritaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo wixii dhacay ilaa hadda ma jirto wax faahfaahin dheer ah laga bixiyay mas'uul ka hadlay weerarka laamaha ammaanka Soomaaliland wali ma aysan ka hadlin dhacdadan deegaanada Soomaaliland ayaa waxa ka jirta qatar badan oo mararka qaar jabhado hubeysan ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadaan mas'uuliyiinta maamulka Soomaaliland kuwaas intooda badan waxyeelo ay ka soo gaarto dadka kale na Shabeellaha Hoose hadii aan eegno halkaas waxa ka dhacay qaraxyo culus oo lala eegtay askar ka mid ah ciidanka dowladda qaraxan oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa waxa la sheegay inuu ka dhacay degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose waxana joogtiisa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah degmooyin badan oo Shabeellaha Hoose ka tirsan goobjoogayaal ayaa xulashada waxay u sheegeen in qaraxan oo lala beegsaday oo ahaa mid miino lala beegsaday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda kuwaas oo la sheegay in marayeen wadada qaraxan oo miinad ah waxa la sheegay in marka hore la dhigay maqaaxi lagu shaaxiyo sidoo kale halkaas uu ku baakinaa gaari ciidanka dawladdu ay leeyihiin maqaaxidan waxa ku sugnaa ciidamo badan oo dawladda waxa la sheegay in qaraxaas ay ku dhinteen ilaa 4 ruux oo kamid ah askarta dawladda 8 qof oo shacab ay ku jiraan ay ku dhaawacmeen gudoomiyaha degmada Awdheegle Cabdilaahi Cismaan Abuubakar ayaa xaqiijiyay qaraxaas inuu ka dhacay degmada Awdheegle asagoo sheegay inay wadaan baaritaano ku saabsan qaraxan ciidan maqaaxida gelisay ciidamada qasaaraha soo gaaray qaraxa ayaa waxa la sheegay inay u badnaayeen kuwa booliis ah oo dhawaan uu halkaas la geeyay tababar loo soo idleeyay 4 bishii December sanadkii la soo dhaafay 2019 ayaa markii gudoomiyaha Awdheegle Maxamed Yarow qarax miino lagu dilay isla degmadaasi ka dhacay waxaana la sheegay in qaraxan uu mid kale oo isla goobtii gudoomiyaha ku dhintay lagu aasay waana Awdheegle Shabeellaha Hoose wixii waray ku soo kordhinaa daawadayaal wararkeena dambe ayaa naga xasuusina madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo wali magaalada Nairobi caasimadda Kenya waxa uu ka wadaa kulamo oo la qaadanayo xubnaha mucaaradkiisa wararkan ka helina magaalada Nairobi caasimadda wadankaasi Kenya ayaa sheegaya in kulamo xasaasi ah uu ka wado madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe magaalada Nairobi kulamadaas oo qaadanayo xubnaha mucaaradkiisa kulamada ayaa ahaa mid xasaasi ah waxaana madaxweynuhu la qaatay xubno kamid ah beesha caalamka oo kala hadlay qodobo badan oo quseeya xaaladda dalka sidaan xogta ku helay Axmed Madoobe ayaa xubnaha beesha caalamka kula kulmay wuxuuna kala hadlay doorashada 2020 amniga dhaqaalaha iyo waliba maamulkiisa sidoo kale kulamada waxa la sheegay in beesha caalamka ay u la qaatay madaxweynaha Jubbaland
ee ahaa mid lagu taageerayay ka hortaga cudurka COVID-19 iyo sidoo kale Axmed Madoobe guulaha uu ka gaaray wadahadalada xubnaha mucaaradkiisa. Axmed Madoobe ayaa muddo ku sugan magaalada Nairobi halkaas oo ka wada kulamo la qaadanaya mas'uuliyiinta iyo madaxda ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu heshiis hordhaca Nairobi kula gaaray xubno ka mid ah mucaaradkiisa oo ugu horeeya Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Siraar kuwaas oo ugu galxaaraya in hadda magaalada Kismaayo ka dhaco kulan weyn oo lagu dhameystirayo heshiiskan. Arrimahan ayaa sidoo kale ku soo aaday iyadoo oo wali halkaas uu ka jiro khilaaf u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland kaas oo wali wax xal laga gaarin. Axmed Madoobe oo iska intiraya xalinta khilaafka dowladda kala dhaxeeya, laakiin Axmed ayaa moodaa markan in diiradda uu saarayo sidii markan dowladda federaalka Soomaaliya waa sidii xubnaha mucaaradkiisa uu kula heshiin lahaa. waa imisa cadada lacagta Turkiga uu siiyo Soomaaliya iyo xog cusub oo laga helay. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday cadada lacagta bil walba la siiyo dowladda federaalka. Turkiga ayaa daboolka ka qaaday 2 milyan iyo 5,000 oo doolarka Mareykanka 2.5 milyan oo doolarka Mareykanka in bil walba la siiyo dowladda hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo wareysi gaar ah siinayay idaacadda VOA laantida afka Soomaaliga ayaa arintaas shaaca ka qaaday isagoo hoosta ka xariiqay in lacagtaasi in dowladda Soomaaliya siiso in loo qoondeeyay kaabisa dhaqaalaha ah. Safiirka Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in lacagta 2.5 milyan oo doolarka Mareykanka miisaaniyadda dowladda in si buuxda loogu socodsiinayo shaqooyinka dowladda. Lacagtan ay dowladda Turkiga ay siiso Soomaaliya ayaa noqonaysa sanadkiiba mid 30 milyan oo doolar lacagahaas oo la sheegay dowladdu u adeegsato qasnada dowladda oo lagu bixiyo waxyaabo badan sida ku saabsan warbixinta lagu xusay. Turkiga ayaa kulamo kala duwan kala wada Soomaaliya isagoo waliba Turkiga waxaa la sheegay inuu taageero weyn u siiyo dowladda caalamku aqoonsan yahay Soomaaliya kana taageerana waxyaabo badan oo ku saabsan la dagaalanka al-shabaab oo ciidamo badan uu tababaro. hagaaga qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa Ra'iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu dalab culus hordhigay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada xilli dalka uu ku sugay xaalad adag. Ra'iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyay shir ay ka qayb galayeen gudoomiyaha guddiga ka hortagga COVID-19 iyo waliba dowladda iyo wasiirada dowlad goboleedyada dalka laguna hadlayay dardargelinta dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka iyo saameynta bulshada ku yeelan kara COVID-19. Gudoomiyaha guddiga dowlad goboleedyada gudoomiyaha guddiga ka hortagga COVID-19 ayaa kulankani ku soo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyay ee dowlad goboleedyada iyo waliba caqabadaha jira. Ra'iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa cadeeyay in dowladda federaalka ay dadaal xoogan ay ku wado oo ku saabsan wax ka qabashada xanuunka COVID-19. sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada ay laba jibaaraan dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka xanuunkan. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa xakameynta iyo saameynta bulshada uusan ku yeelan karin cudurka COVID-19 oo la doonayo in la xakameeyo. Xarumo caafimaad oo lagu daryeelayo bukaanada ayaa sidoo kale laga hirgeliyay caasimadda Soomaaliya Muqdisho si loo xakameeyo xanuunkan. Ra'iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyaha guddiga wuxuuna shirkan la qaatay qaar ka mid ah wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sheekh Shaakir hogaamiye Ahlu Sunna waxa uu kashifay sir culus daahana ka qaaday qorshaha dowladda ee ka leedahay Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay doorashadii Dhuusamareeb iyo waliba khilaafkii sababay in dagaal halkaas uu ka dhaco maamulkiisana uu ku baxo. Sheekh Shaakir oo la hadlay idaacadda VOA isagoo ku sugan magaalada Nairobi waxa uu markii ugu horeysay sheegay in halkaas uu joogo arrimo siyaasadeed oo Soomaaliya la xiriira iyo waliba sidoo kale in xubnaha beesha caalamka uu kala hadlo arinta Soomaaliya taageerana uu weydiiso sidoo kale jaaliyada Galmudug ee ku sugan Nairobi uu la kulmo. waxa uu Sheekh Shaakir wax laga weydiiyay khilaafka sidoo kale dowladda Soomaaliya kala dhaxeeyo oo sababtay in Dhuusamareeb iskaga soo tago. wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu dhiso Galmudug loo dhayaasay yeeshay dowladda federaalka ay ka baxday ballanta. aniga waxaan doonayay in la dhiso maamul la wada leeyahay dowladda federaalka ayaa ka baxday ballanto waxayna ahayd in ujeedka oo in hal maamul la dhiso laakiin dowladda ayaa moodaa in ujeed gaar ay ka leedahay
galmudug ayuu yiri Sheekh Shaakir sidoo kale waxa uu sheegay in markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay deegaanada galmudug ay ku guuldareysatay inay arkaan al-shabaab waa in al-shabaab ay ka xakameeyeen halkaas isla markaana uu sheegay hadda lagu arkayo ciidamo badan oo kamid ah ururka al-shabaab kuwaas oo gudaha magaalada soo galay lacagna ka qaaday dadka ugu dambeyn Sheekh Shaakir waxa uu sheegay inay doonayaan in mar walba ay tanaasulaan shacabka saa darteedna tanaadulka shacabka ay keentay in maanta Nairobi uu joogo hogaamiyihii hore Ahlusunna wal Jameeca oo qaab dagaal ah loogu saaray magaalada Dhuusamareeb ayaa mar kale sheegay in uu eegi doono doorashada sidoo kalena uu sidoo kale uu ka qayb gali doono loolanka siyaasadeed ee galmudug la xiriira ugu dambeyn daawadayaal warkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa ee xaaladda gobolka Sanaag iyo dagaalada ka dhacay warbixintan ugu dambeeysan waxaa saaki xaaladda ganaanshaha laga dareemayaa deegaanka la yiraahdo Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag halkaas oo shalay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa waa ciidamo milishi beeleedya dagaalkan ayaa u dhaxay laba milishi beeleed waxaana ku geeriyooday 20 ruux halka 18 kalena ay ku dhaawacmeen sida ila xogaal ay sheegay milishaadkina wali iska hor fadhiyaan dagaalka gobolka Sanaag goobjoogayaal waxay sheegeen in wali la dareemayo xaalad deganaansho la'aan cabsi badan ay ka jirto halkaas maadaama ay hor fadhiyaan ciidamada waqti walbana laga baqayo in dagaalku uu dhaco madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay dagaalkaasi milishi beeleedyada ayaa ku baaqay in la joojiyo isla markaana waxa uu sheegay in wax walba lagu dhameeyo miiska wada hadalka sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dawladda ay dadaal badan ku bixinayso deegaanka Ceel Afweyn sidii askar badan halkaasi loo geey lahaa hagaaga daawadayaal warbixintan ay ugu dambeysay warkii xulashada maanta waa naga taa